مدحوينها دولت قبلاتك جبلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي وفديوه قامينو يايا ماانتا سوغاري مغالادا مقدشو سيوق إبقلان شركة لفليينو مقدشاكا قبسو موتضوباتكان وعقرونكا ديارداها بن عدكو سودوبي مدحكاتي سندولادو يحبنا كميدا ميدوغ مشارعينتا وفديوه قامينو أحمد مدوبي وحاكا سهري للادا قاركا اي ولي اي وحانا اوقيب كدقي دونا اي قاركا قرونكا ديارداها مقدشا سيدان حوكتكو هلني inkastoo imaatin kiisa madaxweynaha saacada koor la duqay xirada xalane haddana sibi la filay waa wiimid axmed madobe waxana la filayaa inuu ka qayb noqdo saxiixayaasha heshiiska doorashada dawladda federaalka dawladda xubnaha ka iyo gobolka banaadir ayaa ku shiri doona tendada visioni halkaas oo ay ka dhacday doorashadii 8 Febraayo ee lagu doortay madaxweynaha mudduuleedkiisu dhamaaday xilligan maxamed abdullahi farmaajo waxaa la sugayaa in halkaasii lagu gaaro heshiis loo dhan yahay si hore loogu socdo isla markaana loo qabto doorasho la wada ogol yahay waxaana la jaangooyin doonaa heshiiska doorashada ee lagu gaaray Muqdisho 17kii September 2022 iyo isfahanka gudiga ay ku gaareen baydhabo bartamihii bishii Febraayo ee sanadkan aad baan rabaa inaan ugu mahadceliyo guud ahaan dadka reer Muqdisho gobolka iyo xukuumadda iyo shacabka dhibaatooyinka labada aqalba soo dhaweynta aan soo dhaweysay waan idinka mahadcelinayaa waxaan rajaynayaa insha allahu waxaan u nimidna in la afshareysto khayr noqoto waddankaana hore u socdo khayr badanna la gaadho aad baan ugu faraxsanahay inaan xabar isugu nimaadno oo nimaadno waanan idinka mahadcelinayaa guud ahaan dadkii soo dhaweynta ka qayb galay gobolka ugu horeeyo iyo xubnaha golaha wasiirada iyo labada gole iyo axsaabta iyo shacabka kalaba waxaan rabaa inaan mar labaad idin mahadceliyo aad baad u mahadsantihiin war waa dambeeya wixii waradi baan ka geli doonaa abshir badanna baan rajaynaynaa insha allah aad baad u mahadsantihiin premier wallet waa application cusub oo uu ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account-ka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet